ku soo dhawo hodaale cold drinks and money exchange haddii aad kululaato heerkulka sareeyo sharaab kugu haboon oo ku hamun tiraya hodaal aad ka heshay had iyo goor ku xidhnow liin macaan haday tahay shamam aad hagaag ugu qabo bi avocado hubaashi nafaqada ka hodana hodaal aad ka heshay ku hiro hada gaad halkana aan kugu daray sarifaad hada doonto halka ku bedelaysa qiimaha ka horanayn hodaale weeye ka sarifaad lacagtaada hadda 340123 ama 065 7466112 aan mar labaad kugu celiyo waa 340 ku soo dhawo hodaale cold drink